ololaha doorashooyinka ee ka socda magaalada Garissa ayaa ka duwan kuwii hore iyadoo wadooyinka iyo xaafadaha magaaladaasi lagu arkay gawaari lagu soo xiray codbaahiyayaal iyagu sii deynaya muusig kuwaas oo la doonayo shacabka lagu soo jiito balse waalidiinta iyo odayaasha magaalada ku dhaqan ayaa iyagu arrinkan la dhicin hadaba warbixin arrinka ku aadan waxaa Garissa inooga soo diyaariyay Saalax Maxamed ololaha doorashada qaabkii loo qaban jiray ayaa la dareemayaa inuu wax weyn iska bedelay sanadkan magaalada Garissa. Waxaa inta badan wadooyinka iyo xaafadaha dhex guuxaya gawaari u ololeynaysa musharaxiinta kuwaasoo lagu xiray isbiikaro loo isticmaalayo in lagu soo jiito taageerayaasha. Muusig cod dheer ayaa inta badan soo jiita dhalinyarada laakiin waalidiinta iyo odayaasha magaalada Garissa ayaa la dhacsaneen ololahan cusub ee 2017-ka. Waxaan leeyahay dadka aan baaq u fidin haya muusikada waxba kuma siinayso dhib iyo dhibaato maa kala kulmi adigoo guri guri u gasho walaalahaada codsata luku codsatay gaari wax ku codsataba walaalayaal kuuray ugu taageera tiraa ku dhaanta. Muusika meesha la istaagtay oo gabdho iyo dumar iyo wiilal isku dartay oo ku disgalgaleen cara Ilaahay ka imaanaysa barbaasa saxaba oo dhawaaqan ku dhagan kaga dhacay nooc ka u baxa arintiisa ay noqonaysaaba saa darteed heesta naga yareeyaan baan dhihi lahaa ololaha doorashada ee 2013-ka inta badan dhaanto iyo geeraar ayay ahayd haatan musharaxiinta music iyo fanaaniinta ugu caansan Soomaalida ayay isticmaalayaan si ay ku soo jiitaan taageerayaal badan waxaana heesaha loo isticmaalaa si taageerayaasha u cajisin una faraxsanaadaan. Heesaha iyo dhaantooyinka musharaxiinta ayaa dharaar iyo habeen dhawaaqooda la maqlaa musharax walbana heestiisa waa u gooni waxaana isweydiin mudan ololaha doorashada in la sameyni karo music la'aantiis waxaan dhalinyaro muusig ilaahay ma rabo balaayga joogtaa waayahay baa la dhahay markay soo dhaqaaqaan dhiiggoodu waa halaysan yahay halkaas ma faham ya haddii aan suuratul baqara magaaladan ku soo geli lahaa ya habeenkii saasinta ayaa usiku saasinta gurbaan yar gaw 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 si ilmaha soo baxay ummadu waa ummad wada jireen ummad gurbaan lagu kicinayay wey ebe loo ma campaign wuu jiri jiray dadka un taagnaa un baa meel tagi jiray dadweyne un buu la hadli jiray 65 sano aan jiraanay in badan baan doorasho soo joogay doorashada intaas waan 2 sano aanan ka ahayn muusika loo garaacay weli ma aan arkin. Saalax Maxamed RTN Garissa.